waxaan joogaa South Africa ee gobolka Eastern Cape ayaan joogaa walaal. Bal naga sii sawir guud iyo faahfaahin dhacdooyinkii hadda maalmihii ugu dambeeyay dhacay iyo sida dadka Soomaalida ay halkaas ugu dhiban yihiin. Waad maasantahay wariyahaadan adiga iyo waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Shabelle Network. Walaal oo sidaad sheegtay weeyaan dalkan aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Dhibaatooyinkiisana muddooyin badan ay soo jireen. More than 20 years way soo jireen 20 sano iyo wax ka badanba Soomaalida marka dib badan ay ku qabtaa walaalay oo saad adiga wax rabaabtay sida boobka dhaca dilka afduubka dhammaanba way ka jiraan. Hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyay maxaad maqlaysiin oo aad gobolka aad ku sugan tahay ama hadda meesha aad joogta ka dhacay oo ma jiraan dad ee la dhibaateeyay oo isbitaallo ku jira oo hantidooda la dhacay ayagana la waxyeeleeyay? Aad iyo aad walaalay aad bay ku jiraan. Dhibaatada guud ee dalka wax la soo koobi kara ma aha, gaar ahaan anaga hadda gobolkeena Eastern Cape oon degannahay oon joognaa Port Elizabeth. Dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay oon isheeg xigay. Hadda waxaa ugu dambeeyey wiigii ama bishii soo dhaafnay ama maalmahan intii aniga aan ogahay oo isoo gaartay, laba dhacdo ayaa waxnu qabnaa. Had intaan aniga aan ogaaday weeyaan, wax walba oo gobolka ka dhacay lama ogaan kara. Soomaalida duruufeeda way iska badan yihiin. Hadda waxay ugu dambeeyey taariikhda markay ahay September bishaan aan ku jirnaa last night xalay ayaa la weeraray ganacsada lagu magacaaba Maxamed Sheekh Cabdi. Meheradiisa ayaa lagu weeraray xilli weliba xilli dambe ah oo saddexdii habeennimo ayaa lagu soo jebiyey albaabka, kadib xabada ayaa lala dhacay, kadibna waa la dhacay oo xalaalay. Wixii laga qaadan kara waa laga qaatay, asena waa dhaawac aada culus oo isbitaalka yaalla. Hadda iga warran marka hadda shaqsigaas oo kale waxaad sheegtay in lasoo weeraray xilli habeenay ahayd dhac iyo waxa laisugu daray sida aad sheegtay hadda xabadana waa lagu furay, marka dhaawaciisa waa sidee? Ma dhaawac xoog laha soo gaaray mise wuu saqriin yahay dhaawaciisa? Walaal dhaawac culus bay soo gaaray. Maxamed Sheekh Cabdi allah ugooga dhaya waxa weeyaan ayaga dil ama dhimasho ay ugu tageen laabta ay xabadaha ugu dhaceen, gadaal damba sinta agteeda ay ka baxeen ama dhabarka damba, kadib meesha lagala soo cararay cisbitaal baa la dhigay. Dhiig iyo wixii ayaa laga miiray, waxaana lagu xiray oxygen oo neefta kasoo saara. Haddana waa la sii gudbiyey cisbitaal kale oo weyn oo ka asaga gurmadka degdega ee looga sameeyey, mid ka sii ballaaran oo ka weyn ayaa looga gudbiyey walaale. Taas ayaa ugu dambeysay. Wiigii horena wiil carab la yiraaha ayaa isagana sidoo kale tala weeraray 8 fiidnimo dukaankiisa. Geeri kuma maqlin laakiin kooma waa inanka asagana kooma ku jiraa walaal. Waayahay marka markii ay saas ay dadku usoo weeraraan ma waxay qaataan dhammaan wixii hanti halkaas yaalay? Maxay si gaar ah kaga qaataan dadka markii ay qofka xabada ku furaan oo hadda sida aad sheegtay ninkan hadda ugu dambeeyey oo kale in uu geeriyooday ayayba moodeen oo geeri ayay ugu tageen ayaga, laakiin tiisa maanay gelin? Marka ma waxay la wareegaan guudahanba ay qaataan agabkii halka, ma lacag bay qaataan mise si guud lacag iyo wixii kale oo ay qaadan karaanba dadku ay ka qaataan markii dukaamada saas oo kale soo weeraraan? Inta badan walaal, inta badan sida majority ee dukaamada ma rartaan oo wax allaa wixii yaala ma qaataan, oo xilliga ayaan u suuragelaynin iyo dabcan gawaarida ay wataan ayaan u suuragelaynin. Inta badan waxay sameeyaan lacag ayay qaataan, lacagaha ayay aad bay u bartilmaameysadaan oo qofka haday dhaawacaan ama rag badan ay yihiin waxay dhahaan ay ku sameeyaan way dilaano way jir dilaano dhowr way dhaawacaano lacagahana tusi mid baa la tusayaa, haddana tu kalena tusi qofkan waxba haynin ay leeyihiin lacagta dee sheeg halka ay ku jirto lacagtan oo sheeg. Dhibaatooyinkan marka boobka iyo dilka iyo intaasoo dhan isugu jira, ma dadka Soomaalida kale ee aagaas ka ganacsada ama dhulkaas jooga shaqooyinka halkaas u tagay miyay ku dhacaan mise si guud dadka tuugada ah ee dhibkan sameeya qowmiyadaha kale ee waddankaas ku noolan sidaan ayay u dhibaateeyaan? Qowmiyadaha kale way dhibaateeyaan oo dalkan ku sugan oo ka ganacsada way dhibaateeyaan oo cidna kalama soocaan. Waxa laala wixiiba ajinabi ah ama foran ah target ayay u yihiin oo way bartilmaameysadaan. Marka ma waxay ku nool yihiin cabsi aada u weyn oo aagaas waxaa ka jirta cabsi badan ah oo qofkiina hantiis la bilaqoosin doona ama in isagaba la dili doona? Aad iyo aad, boqolkiiba boqol Soomaalida, boqolkiiba boqol baan ku iraahda ama dadka ajanabiga oo dukaamada leh cabsi ayay ku nool yihiin, cabsi ayay qabaan. Cidda wax kaa iibsanaysa iyo cidda ku dhici doonto waa un 50-50 waaya. Cabsida mar walba ama habeen xilli la hurdaya ha
أهاتا أما حل شقينا يها أهاتا مركا لغا صوتك أن أريمهاس أن بوبك إيو دعا أما سيقود أن توغداس أي كوهايان سيقود داتك هالكاس كنول أو آنان سومالي دي كاليبكو كوبنين مجران ديبا توين كلا أو كلا أو آد عربابي كرتو أو آد شيغي كرتو أو داتك سومالي دي كنول دالكاس ساود أفريكا هايستو ها dibaatooyin badan ba jira dibaatooyinka waxa kamid ah adiga waxa ugu yar waxa weeye dibaatooyinka markii burcad laga soo tago sharci la'aan ayaa ka jirta dalkaan ee qaxootiga maqaabila oo Soomaalida sharci ayaa la siin jiray oo ilaa iyo 4 sano ugu weyn yahay oo markuu dhaca 4 sano kale ayaa lagu siin jiray hadda wixii ma jiraan oo bila sharci way Soomaalida sharciga waa loo diiday oo sharciga waa laga hakiyay oo wax sharci ah leeyihiin malaha booliskana hadda iyo immigration ka waagi hore dadka Soomaalida ba target kama dhigan jira mana baari jirin ay Pretoria iyo Johannesburg dhankaaba dhanka caasimadaha u badnaadaane waxa ka jira target iyo xirxiritaan ayaa ka jira iyo sharciya oo la weydinayo Soomaalida oo sharcigaaga aabi dalka ku joogta leeyahay jira sharcina lama bixiyo hadda waa la joojiyay